assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta siyaasadda oo xiliyadan oo kale si toosa aad uga dhagaysataan warbaahinta City. Toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal wararkii ugu waaweynaa ee toddobaadkan dhacay iyo sidoo kale waxa dunida ku cusub. waxaynu ka hormareynaa toddobaadkan aynu ku gudi jirno waxaa dhacay munaasabadda ciidul adxa oo dhammaanba ummadda muslimiinta guud ahaan soomaaliyana looga dabaaldegay islamarkaana ay madaxda kala duwan ee soomaaliyeed embalyo kala duwan ay u direen. waxaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbadihii ay jeediyeen madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxda maamul goboleedyada dalka ayaan soo qaadan doonaa waan idinkugu soo gudbin doonaa. waxaa kalood maqli doontaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda toddobaadkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle oo toddobaadkan gaaray degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe, waxyaabihii halkaasi kulamada ahaa ee uu kula qaatay bulshada halkaasi ku dhaqan iyo maamulka degmada cadalle ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. waxaa kalood maqli doontaan saaxiibayaal aan idinkugu soo gudbin doonaa falanqaynta siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa toddobaadkan xariga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah koonfur galbeed ee soomaaliya. falanqaynta siyaasadda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo aad ku dhagaysan doontaan. waxaa kalood maqli doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo toddobaadkan ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada gorgor ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. waxaa kalood maqli doontaan oo aan falanqaynta siyaasadda toddobaadkan ku soo qaadan doonaa saaxiibayaal maxkamadda sare ee koonfur galbeed soomaaliya oo sheegtay in adeegyada garsoor ee markaasi maamulkaasi koonfur galbeed gaar ahaana degmada barawe gaabays weyn uu ka jiray islamarkaana ay dhammaystirayaan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa falanqaynta siyaasadda. qodobadaas iyo kuwa kale ayaad dhegaysan doontaan anigoo cumar guuxa ayaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya. kaamiradda waa saaxiibkii abuukar cali cadaabe. waxaynu ku bilaabaynaa munaasabadda ciidul adxa oo toddobaadkan ka dhacday amaba ka qabsoontay guud ahaanba caalamulislaam gaar ahaana soomaaliya. madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka ayaa iyagu ugu hambaliyey ummadda soomaaliyeed, waxaana qaarkood ay iyagu sheegeen in ay muhiim tahay ka shaqaynta amniga iyo caabinta dadka tabaaleysan ee ku dhaqan geyga soomaaliya. waxaanu ka hormareynaa madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo. waxaanu ka hormareynaa munaasabadda ciidul fidriga awgeed waxa uu isagu hambalyo u diray gebi ahaanba ummadda soomaaliyeed oo ku sugan guud ahaanba soomaaliya iyo kuwa kale ee caalamka ku sugan. waxaana uu tilmaamay inay muhiim tahay ka shaqaynta iyo caabinta dadka tabaaleysan iyo ka shaqaynta amniga wax walbana ay ugu muhiimsan yihiin in ummadda ay iscaabiyaan isna walaashadaan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد ونكسن وحنوغهم بلينا يدمان ومدى الصوماليات هي مسلمين تعالمك مناسبة دام بركيسن عيد عرفوه وآه متكوين دين تينا إيوه لغن كينا صوبان معلمهم بركيسن عيد عرفوه ومعلمو كسنتن خيركا هي عبادته يدو ضدك مسلمين تآه ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19. saas darteed waxaan ku buurinayaa dadka soomaaliyeed gaar ahaan xujeyda soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmaynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhawaado. si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeena qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakeysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. ugu dambeyntii waxaan alla ka baryaynaa in ciidan ciddeeda kale waa la nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa. sidoo kale waxaan alla ka baryaynaa inuu naxariiso dhammaan dadkeennii naftoodu ku waayay difaaca iyo horumarka dalkeenna. ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
والسلام عليكم. ومدحينها جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد عبد الله محمد فرماجو لنا عكلنا وحاو عيد مدى حوق الدلك الصومالية وكل عيدة قيبو كم إذا الدلك وحنا وشيغي ولي بكل رجلية إن أي وضان هو القلضة لغو إلى علينا يهانتدى شعبك الصومالية يو حدودها الصومالية إسلام أركان نو كنت المامي إن يهين كوا نفتو ذا أهوري دفاع الدلك madaxweyne farmaajo ayaa ciidamada ku dhirigeliyay inay si wadaan howlgalada lagu xaqiijinayo amniga maadaama dalka uu galayo doorashooyin arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowra ayuu ka hadlay waa madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa ummada soomaaliyeed waxa uu kula dardaarmay gudashada waajibaadka loo idmaday ee ah la shaqeynta ciidamada amniga iyo ka shaqeynta doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan saamiyada siyaasadeed inay ka dhacdo guud ahaan dalka waxana uu isagu ummada Soomaaliyeed uga bariyay in sanadkan sanadkiisa mabciidan ciideeda uu ku gaarsiiyo nabad iyo sidoo kale barwaaqo dhammaan shacabta Islaamka gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogteen waxaan rabaa halkan inaan idin kaga hambalyeeyo ciidda barakeysan ee Ciidul Adha ah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan kullu aam wa antum bi khair shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogteen waxaan idin ka codsanayaa inaad gacan isisiisan oo xatiin shacab wanaagsan waxaan rabaa kiina lacagta leh kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan gaar ahaan agoonta masaakiinta iyo dadka danyarta ah waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakeysan ee Ciidul Adha wixii ku soo aaday xilli aan dalku uu ku jiro doorasho insha Allah aniga iyo xukuumadeedana waxaan rajaynayaa inay doorashadan ugu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fudeeyo dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maamulka Niir Shabeelle hadii dib ugu soo laabanana madaxweynaha dowlad goboleedka Niir Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud laabay iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa halkaas si weyn ugu soo dhaweeyay maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah saraakiil ciidan iyo dhammaanba guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Cadale waxaa ku weelinayay safarkan gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Niir Shabeelle mas'uuliyiin ka tirsan labada dhinac ee Niir Shabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya intaasi kadib waxa uu bulshada kula dardaarmay in ay iyagu yihiin bulsho u heelan nabadda kana jirto degmada Cadale nabad isla markaana bulshada uu ku tilmaamay inay yihiin dad jecel isdhexgalka isagoona dhinaca kale tilmaamay ujeedka safar ee halkaasi uu gaaray ee ahayd u guurgelida xaaladaha ka jira degmada Cadale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Niir Shabeelle golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe heer gobol iyo heer degmo iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee goobta ku sugan saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan baahda saxaafadda guud ahaan waxaad ugu salaamaa salaamta salaamka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam aad ayaan uga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran ay ku jirto niyad furaanta iyo qalbiga wanaagsan aad maaragtay wufdiga ballaaran ee anigu aan hoggaaminayaa aad ku soo dhoweyseen guud ahaan maamulka gobolka gaar ahaana midka degmada runtii waa mid aad loogu farxo waadna ku mahadsantiin ayaan leeyahay heer cadala waxaa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo martisoorka waxaa caddayn ay u tahay inay degmadu tahay degmo qadiimiya dadkeeduna ay yihiin dad ilbaxa oo xadaariyiin ay yihiin degmada cadala waxay ka mid tahay degmooyinka dalka soomaaliya ugu fac weyn waa degmo qadiimiya dadkeeduna ay aad dad maaragtay ilbaxa u yihiin runtii aad ayaan ugu faraxsanahay isku duubnidiinna ee aan loo kala herin yar iyo weyn aan loo kala herin iyo sida ma aragtaya maamulka iyo bulshadu ay dhinac isugula jeedaan runtii wax lagu farxo waayay ood amniga uga shaqayseen ood horumarka uga shaqayseen aad iyo aad u mahadsantihiin ujeeddada safarkaynu booqashadu waxay aheeday inaan ogaano xaaladda guud ee bulshaweynta ku nool degmada Cadale inaan u kuurgalno waxay ku sugan yihiin hadday xaq amni tahay hadday xaq nololeed tahay xaq horumar intaba inaan ogaano insha Allah hadii la raali ka noqdo wafdi kale oo ballaaran oo soo daba socdaa insha Allah abaabulkana ha la sii ballaariyo amnigana ha la adkeeyo insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka degma Cadale oo siday hadda u taalo si ka wanaagsan u taalaan rajaynaynaa waqtiga dhow hadii la raali ka noqdo aad iyo aad u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa soo dhoweyntiina
iyo isku duubnidiina iyo dowlad jacaylkiina intaasood kula sii dhawaatiin waa la sii dadaalo aad iyo aad u mahadsantiin waa madaxweynaha dowlad goboleedkan Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Goodlaabe iyo kaasi ah dhinaca kale hadeen eegno Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axmed Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isagu xariga waxa uu ka jiray xabsi weyn oo ciidamada asluubta loogu talagalay inay ku shaqeeyaan isla markaana ku ilaaliyaan maxabiista laga soo qabto deegaanada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xariga jarkaas waxa uu ku weelinayay wasiirka wasaaradda cadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya xubno ka tirsan taliyaal waa taliyaasha ciidanka sida asluubta iyo kuwa kale labada gole ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale qayb ka ah xariga jarkan intaasii kadib waxa uu la hadlay warbaahinta isagoona tilmaamay in horeyto Koonfur Galbeed aysan u lahayn jirin xabsi weyn oo kan la mid ah maxabiista la soo qabtana ay ku xirnaan jirin xabsiyo aanan ku habooneyn in lagu xiro asay sheerinaca kale waxa uu tilmaamay inuu kan uu yahay muhiimadda koowaad amaba midka koowaad ee loogu talagalay in lagu xiro maxabiista waxna lagu baro isagoona sheegay in horey dhibaatooyinka kala duwan ee dalka uga dhacay aysan iyadu saasi u badnayn asay sheehada ay soo badanayaan mar warbaahinta la hadlay ayaa uu ka hadlay arrimahaas iyo kuwa kale oo dhowr ah in kasta oo reer beledabaahna waa ogyahay dareeniga iyo dhibaatada ka jirta iyo culayska iyo xitaa istaraatiiji ahaan meesha ugu dhisan yahay waxaa loogu talagalay waagii adduunyada ay fidnayd oo dhibaatada ay yarayd oo dunida ugu yaraa oo waxaana masiibada hadda jirta aysan jirin yaa loogu talagalay dad yar ay dambi galaan lagu xiro iyay ahaan jirta ayaa loogu talagalay hadda dad dambigii iyo dhibkii iyo masiibadii baa tirada ka badantay marka asaga oo weliba weejiyo kara badan leh dib badan ma jiri jirin qarax ma jiri jirin shabaab ma jiri jirin tuugadan iyo imaamaantan tirada badan ay qaado dareenka ma jiri jirin waxaasoo dhan oo soo galmay darteed iyay waxay u baahan tahay in xabsi kaas ka weyn loo helo marka farxad iyo sharaf ay noo tahay baahintaad meelayna ahayd in xabsigan saan u quruxda badanba dhiso agabkiisana la dhammaystiro sidaasoo kale maxbuuska ciidanka asluubta soomaaliyeed waxa asluubta ugu bixiyey waa meelaha markii dowladnimada soomaaliya ay burburtay waxaa la suubiyey xarumo la yidhaaha dhaqan celin oo dadka diinta lagu baro oo lagu haayo balwada loogu ilaaliyo waa sidii oo kale wey waa shaqadii asluubta ay lahayd ay hayaan dhaqan celinta iyo culummada furatay meesha xabsiga waxaa loogu talagalay ninka inaan lagu dhaqaadin oo lagu dhibin ciqaabna ay ugu firnaatay inuu uu xorriyadiisa u waayo laakiinse uu helo faa'iido ka tira badan waa dabar dheriyo balwadii iyo dhibkii iyo dembiyadii uu ku jiray laga meelo wax la baro aqoon diini iyo maadi ah uu ka faa'idaysto tacab iyo wax soo saar iyo farsamo uu ka faa'idaysto dugsiyadii farsamada la furo sida dharka loo baro la baro sida loo shaqaysto la baro sida maxaaliga beeraha loo qabto la baro mashruuc tirada loo waayo asluubta shaqadeeda intii wax in laga bilaabo oo ay hay-adaha dhan shaqadaas ay bilaabaan xabsigana dadka ku xiran ay ka faa'idaystaan yaan rajaynayna insha allahu lana dhammaystiro dibna loo soo celiyo waxa laayay wixii ay lahaan jirtay asluubta oo ugu horeeyaan beerihii asluubta ay lahayd iyo wax soo saarka tirada badnaa iyo warshadihii ay lahaayeenna dib loo soo celin doonaa rajaynayna insha allahu ugu dambeyntii taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed iyo taliyaha xabsigaba waxaan rajaynaynaa in amnigeeda iyo ciidankeeda iyo sidii loo dhammaystiri lahaa shaqooyinkooda ay dhammaystiraan aad iyo aad ugu mahadsantihiin asalaamu calaykum waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhinaca kale isla wararka Koonfur Galbeed aan ku gudi jirnaay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed ayaa isagana waxa uu sheegay in degmada Barawe loo dhammaystirayo adeegyada garsoor ee deegaanada dowlad goboleedkaasi maadaama uu sheegay in Barawe xaaladeedu ay tahay xaalad aanan ka wanaagsanayn kuwa kale ama degmooyinka kale ee Bay iyo Bukool waxaa halkaasi isagu uu kula hadlay mas-uuliyiinta maxkamadda degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose
markii uu kormeerkaasi soo idleeday kadib waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a dadka kormeerka ku weelinayay oo warbaahinta u sharaxay waxyaabaha uu guddoomiyaha maxkamadda sare kala hadlay xubnaha maxkamadda degmada barawe ee gobolka shabeellada hoose. U shaqogalay in wax uu ka qabto baahiyaha ka taagan arrimaha garsoorka ee halkan ka taagan. Guddoomiyaha ayaa booqday maxkamadda degmada Baraawe, halkaasi uu kula kulmay guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo howlwadeenadiisa. Intaa kadib markuu wareystay, meeshii waxaa ka soo baxday in ay ka jirto dabcan daruufo ama baahiyo garsoor, sida in ay yihiin meeshii ay ka maqan yihiin qalabka garsoorka ay ku shaqayn lahaayeen, ayna cabasho badan ka muujiyeen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa booqday xaruntii hore maxkamadaha, inkastoo hadda maxkamadda aysan ku shaqaynin xarunteeda rasmiga ahayd. Marka insha allah dhowaan waa loo gudageli doonaa hadduu la yiraahdo in wax laga qabto xaruntaas, maxkamaddiina meesheedii waxaa waaye makaankeedii ay degto, maqaamkeedii ay degto. Marka guddoomiyaha ayaa xoogga saaray sidii bulshadan loogu samata bixin lahaa baahiyaha garsoor ee halkan ka jiro, wuxuuna guddoomiyaha ballan qaaday in uu siin doono ama loo furi doono ama loo fidin doono garsoorayaasha iyo howlwadeenada maxkamadda degmada Baraawe siminaaro iyo tababaro oo waxaa waaye taasoo tayadeeda sare loogu qaadayo. Marka guddoomiyaha ayaa bogaadiyey shaqooyinka ay hayaan iyo waqtiga adag. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kulamadaasi iyo indhenintaasi ku tegay degmada Baraawe ee gobolka shabeellada hoose, dhinaca kalena ah xarunta rasmiga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya. Muqdisho, haddii aan dib ugu laabanana, waxaa toddobaadkan ka qabsoomay kulan looga hadlay amniga oo ay yeesheen hay-adaha garsoorka iyo kuwa kale ee amniga. Waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, xeraliyaha guud ee qaranka Dr. Suleiman, iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka buliiska kan gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada buliiska maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir qayb ayuu ka ahaa Cumar Fanish. Kulankaas inta loogu gudu jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinka ama amni darrada mararka qaar ka dhacda Muqdisho cid gaar aanan dusha looga tuuri karin. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay ka shaqaynta amniga guud ahaanba shacabka iyo sidoo kale hay-adaha amniga. Sababuhu waa badan yihiin. Sababahaas markaa ayaa waxaa la rabaa in midnimo iyo isku xirnaan iyo tala wadaag in meesha looga saaro, yacni khaladaadkaas dhacaya. Khaladaadka haddii tala loo gaaro intaan iyo inta la midka ahay u tashato, qayb ka miduhu saasayba ku baaba'aysa. Nin baa laga sheegay sheekh tolkuu yeere wacdiyey, sheekhow intaasoo dhan oo khalad oo aada sheegaysa markaan sameynaya adigu xagee taagireed ood iga fiirinaysa. Marka khaladaadku marka waa khaladaad guud ahaan u jira, khaladaad loogu talagalay in qof gaar ah lagu shaabadeeyo ma ah. Khaladkaas marka mas-uuliyaddeenna xumaanaysa, bulshada kaalimaha wax ku oolka ah aan u haynana yacni ma hufnaanayaan haddii aanan ka dardaarmin oo aanan wax ka bedelin arrintaas iyada. Ujeedku waa sidaas aan u fahamno. Annaga dhaleelaheenna waa naqaan, intaan meel dhigannana dhaleelaha hay-adaha kaliya inaan sheegno, hay-adaha kale dhaliilahooda kaliya inaan sheegno, uma taagnin meesha. Marka inaa dhaleesheenna tirnaan diyaar u nahay, buliiskuna tiisa ha tiro isaguna ma la'a, garsoorkuna isaguna sidoo kale. Marka aan dhaleelihii tirno, alaas wada hufo, duruufaha la sheegay oo mataqaanaa yacni waxyaabihii la rabay inay sidoodii u fulaan u fuli waayina waa duruufo nagu wada xeeran. Laakiin ogaada, inkastoo duruufo ay jiraan oo aan qirayno, inkastoo dalku uu dagaal ku jiro, haddana duruufo kuwan ka ba'an oo ka khatarsanaa lagu soo shaqay jiray, ama ha ahaato garsoorka, ama ha ahaato buliiska,
ama ha ahaato maamulka gobolka Banaadir. Marka intii hore aad loo dhaamaa muuqaalka booliska markaa fiirisid bal horta shaqadooda ii day muuqaalahaan ayba ku qancinaya. Garsoorayaasha sidoo kale shaqooyinkuna iyo xafiisada markaa fiiriso meeshii laga yimid uma dhowa oo waa heer sare waay. Shaqada markaa waxaan dhihi karaa anigu 180 waa noo fiican tahay 20 qalqalooc ah iyaduna iswarsi la'aanta tan oo kale unbay nooga xumeyday. Way baxaysaa haddii alla idmo mar haddii lana guudahana loo dardaarmo isla xisaabtan joogta ahna la sameeyo. Intaasaan rabaa inaan anigu halkan ka soo jeediyo gobolka Banaadir iyo arrimaha dhulalka. Dhibaato badan ay ka jirto waa dhab, laakiin dhibaatadaasu annagu qayb baan ku leenahay, garsoorkuna qayb ku leeyahay, booliskuna qayb ku leeyahay, gud booliska kaliya maahan, ciidamada dhana qayb ku leh. Waa wax laga wada dhareegsan yahay degmooyinka magaalada daafaheeda ah oo baadiyaha u furan ciidama qabsadayba dhulalkii nuucuu doonaa. Marka qofkii iska lahaa dhulka inuu istaago iska dayax badal gala daala, waxa maana walba la isku xabadayo la isugu ciidan dhurtana waa halkaas. Marka waxaan rabnaa marka taasna inaan saxno inagoo la kaashanayna yacni taliyaashii ciidamada kala duwan, maxkamaddii ciidamada, garsoorkii, hay-adaha baarista iyo amniga ka shaqeeya. Isla wararka Muqdisho aan ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Banaadir oo isagu kormeero kala duwan ku tagay meelaha dhibaatooyinka kala duwan ay u geysteen roobabka ay nafari waa fadhiyaan biyuhu ayaa bulshada halkaas ku dhaqan waxa uu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda ah ilaalinta nadaafadda deegaanka. Waxa uu sheegay inay jiraan dad gooni ah oo iyagu siyaabooyin kala duwan biyahaasi u doonaya inay halkaasi ku sii jiraan muddo sanadaha iyo wax ka badan aanan marna laga yeeli doonin, gacan bir ahna ay ku qabanayaan. Bulshada ayuuna kula dardaarmay inay soo gudbiyaan cid allaale ciddii iyagu caqabad ku ah ka shaqaynta amniga iyo sidoo kale nadaafadda degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waa maarayn dowladeed, waa qorshe magaalo ee laga sii shaqeeyey oo ah mas-uuliyadda ballaaran ee dowladda saaran qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan mas-uuliyaddeenna si cad u gudanno, ugana digno kuwa tallaabaha gurracan isku dayaya ama sida khaldan u fikiraya oo aan marnaba la fahamsiin karin inay danta guud ay dantoodu ka mid tahay. Haddaba biyahan sida ugu dhaqsiha badan ayaan ka qaadaynaa laamiga, booyada fara badana u soo diraynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa sidii looga maarayn lahaa waddada biyo damba oo fariista. Maarayntaas bulshada deegaanka iyo dadka ganacsatada ah inay qaybkooda ka qaataan, ay garab istaagaan cid kasta oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay, ay la wadaagaan hay-adaha amniga, ayaan ka codsanaynaa bulshada. Bulshada iyo maamulka oo iskaashada waa waxa ay noogu suurageli karto inaan gaarno mas-uuliyadda naga saaran bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Halku dhigeennu sidaasuu ahaa, marka tani kama turjumayso annaga halku dhigeenni kama turjumayso, balla waxay ka turjumaysaa yacni dhaajin nala dhaajinayo oo waa beentood leh. Marka waa beentiin ma yeelayne, magaaladan waa inay nadiif noqoto, waara inay amni noqoto, cid kasta oo isku dayda inay arrintaa hor istaagtana waxay kala kulmaysaa cawaaqib ay kasoo waaqsa doona. Intaas ayaan jeclaan ku hakiyo barnaamijka falanqaynta siyaasadda anigoo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay. Abuukar Cali Cadaabe ayaa kaamiradu ahaa, farsamada Yuusuf Abubakar Ibraahim Nabadgelyo.